محكمه ده عالميه عداله دي سي جي يا وحاي شكتي ان ايمان تسو غبغبين دونت دغيسي كيس كدعوه دبدا او دخيا ودمه الصوماليه يا كينيا محكمه ده يا قرالاي سو سارتي كو شكتي ان كديب دغيسي مانتا اي غدغلي دونتو غارسينتا غوان كيس كان اسلاماركانا اي حكمين دونتو ان كاستا او ايسن شاعنين وقتي الرسمي محكمة دا يا قرالي سوسارتا كوشاكتاي إن كدب دغيسيغا مانتا أي أوغدا جلي دونتو غارستا غو آنك كيسكن إسلاماركانا أي حكمين دونتو إن كستا أو أي سنشاعنين وقتيغا رسميغا أي محكمة دو قدين دونتو أما شاعن دونتو حكمكن Somalia هيا محكمة دا أوغد بسيد دو دا أفيد كيدا شان يطبانكي إيا اللحي يطبانكي مارسو madacna wax dhageysi 17kii maaj kadib markii Kenya ay diiday in ay ka qayb gasho dooda afka ee maxkamada ka soo cotay sidaas darteed ay tiri maxkamada Soomaaliya ayaa maanta u gudbin doonta doodeeda ugu dambeysa saacadda magaalada Hague marka ay tahay saddexda galabnimo taasi oo ku beegan shanta xilliga magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ ayaa waxa ay shalay ku gacan saartay codsi ka yimid Kenya oo ahaa in ay dib ugu soo laabato dhageysiga dacwada oo ay qaadacday 17kii bishan sida ay sheegeen gudiga matalaya Soomaaliya go'aanka maxkamadda ay ku diiday codsiga Kenya ayaa fursad weyn u ah Soomaaliya iyo waliba qareenada matalaya sabab to Kenya maka haysato fursad ah ay isku difaacdo gabi ahaanba arintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli qareenada waddanka Kenya ay ku eedeynayaan dawladda uu hoggaamiyo Uhuru Kenyatta inay gabi ahaanba ka gaabiyeen difaacida badda sida ay wararku sheegayaan sidoo kale ta shacabka Kenyaanka ayaa waxa ay si weyn uga hadlayaan arintan iyagoo sheegaya inaysan marnaba dhici doonin in Soomaaliya ay dhul ay iyagu leeyihiin qaadato sidoo kale to waxa ay soo taraya dareenka dadka shacabka Soomaaliyeed aqoonyahanka iyo wax garadka guud ahaan oo iyaguna sheegaya in badoodii ay u soo laabatay wixii ay Kenya ku doodaysayna gabi ahaanba halbacaad lagu lisay noqoto laakiin go'aanka ayaa waxa uu noqon doonaa halka ay maxkamaddu ka gaarto iyo waliba waxa ay maxkamaddu soo saarto sidoo kale to wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in golaha amniga oo xubin aan joogta ahayn ay Kenya ka noqotay sanadkii aan ka soo gudubnay in ay doonayso in ay horgeyso kiiskan maxkamadda cadaaladda ee ICJ ay cabasho ka gudbiso ay ku sheegayso in ayna maxkamaddu dhaadhaxaad iyo cadaalad midna ahayn